madaxweynaha faransiiska ayaa waxa uu cambaareeyey dibadbaxyada qalalaasaha wata ee dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaanba waddankaasi. Dibadbaxyaasha ayaa waxay kasoo horjeesteen kharash lagu kordhiyo cashuuraha laga qaado shidaalka. Madaxweynaha faransiiska ayaa meesha ka saaray dalabka dadkii dhigay dibadbaxyada, kuwaasi oo ka cabanaya qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Waxaa kale uu yidhi madaxweynuhu qalalaase meelna ugama bannaana dalka Faransiiska. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey laamaha ammaanka kartidooda iyo qaabkii wanaagsanaa ay u guteen waajibaadkooda. In ka badan 10,000 oo qof ayaa ka qayb qaatay dibadbaxyada looga soo horjeedo kororka qiimaha shidaalka oo shalay ka dhacay magaalada Paris. Afhayeen u hadlay dibadbaxyaasha ayaa ku adkaystay in si nabad ah ay rayigooda ku soo gudbiyeen, waxaana uu yidhi, halkan uma joogno inaan booliska kula dirno, waxaan doonaynaa oo kaliya inay dowladduna dhageysato. Saraakiisha ayaa sheegay in 19 qof ay isku dhacyada ku dhaawacmeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin 4 askari oo booliis ah, 40 qofna ay xabsiga loo taxaabay. Warbaahinta qaranka Faransiiska ayaa waxay ku warantay in dhowr wariye lagu weeraray magaalada Paris. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska ayaa waxa uu dibadbaxyaasha ku eedeeyey inay dibadda ka riixayaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka. Dhankooda, fariin ay soo dhigeen xisbiga mucaaridka barta Twitterka ayaa waxay wasiirka ku eedeeyeen inuusan daacad ahayn. Qiimaha naafatada ee waddanka Faransiiska ayaa sare u kacay muddooyinkii u dambeeyey. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Caalamiga Ariel.